baalkan haystaan mobaylka social media xumaantiin ay u furteen Soomaaliya iyo caasidkeenu ayibteen deeydukuna walaageena oo inaga celiye waa Soomaalinta madaxweynuhu sheegiye tabaxasha inaga geeriyada bii waayay dadka dhalinyarada ugu naqaane taa waa weyn inaga geeriyada bii waayay cyber work inaga geeriyada walaale waxaan halka ku soo dhameynaya maanta Soomaaliland xoo waxa soo gala barigii kacaanka aad baa loo guran jiray wani reer boormaa yiri maanu buuxin karaynaa buu yiri kiish afkiisuna seer ciyaalo dabadiisuna xamar taala buu yiri waan ku guranayay maanta waxaan ogahay corruptionka Soomaaliland inuu kal ka weeyahay qofka tuugi hadduu yahay tuug dibadda ka yimi iyo ka gudo way ka khaatirsan yihiin moogti nin gurigiisa xadiyo maadu taageelisa maanta lacagta laynaga xado wadanka refugeesa laynaga xado oo Muslimaasa lagu xidha ciidda ka badanta wiil ma aragteen orod baan leenahay in la xiday oo leeyahay Muslimaasa lagu xiray ma jirto waxaan leeyahay dawladdana accountable sala sameey waa in qofka meesha jooga qof kastaa uu accountable cid u yahay cidna haddii cid accountable u noqon qofba halku jooga wax doono ka sameynaya taasna dawladdan ku adkeynaya waxa weeye marka waqtigii yooyoonta ka wada dhaafay waqtigii wada shaqaynta iyo magaalada hirgelinta iyo diyaar garowga guurtida iyo madaxweynaha guurta waxaan ka sameynaa public debate ayaa laga furayaa hadaa la ilaahay wax laga doodayaa horta guurta ma u baahanahay guurtiyay ha hadaa la ilaahay guurta ayaa noqonaya macaan ayaa noqonaya oo siyaasi gabadha ah ma waxa noqonaya sheekh ma sultaan baa noqonaya ma umidig lixda jirna waa noqonaya who is going to be guurti lambartu wax weeye hadda ilaa yes sidee guurti loo noqdaa guurti sidee loo noqdaa ma lagu soo xuliyaa haddaa lagu soo xulay sidee lagu soo xuliyaa meel lagu dooranayaa haddaa la doonay xasiyaa loo soo dooranayaa lambartu wax weeye guurti maxay qabanaysaa guurti maxay qabanaysaa waana ka fikiraa number 4 waxa weeye guurtee tirada horta waa imisa tiradaadu waa imisa adduunka lama laba guuro isleeg laba iyo siddeed iyo laba siddeed adduunka Soomaaliya Soomaaliya waa 4 iyo 10 ya leedahay kuwa saaymka public dhiga laga furayaa sons of bar gogosha dhigisa waa la casuumiyaa marka inta aan helna jawaabteeda ayaa intaan mail gaadin ku dhaqaaqi doona insha Allah ta'ala wixii aanu sameyno dhan way noqoto wax intelligence wale aynu ka baara degnay oo ma qoray why you have aad ka jawaabta bara saabkana waxaan leeyahay bara saabka cusub xafiiska bara saabka aan barigi dhootan imi aan waxaan tagay xafiiska bara saabka igeey bara saabkana ku xigeena oo qol fadhiyaan ugu tagay waxaan moodayay inuu yahay xukuntiyo oo xafiiska bara saabka waa ka buuxiyay warbi waa in wanaaga maanta meelada yaryar ii soo sameeyne xafiis bara saab oo si ka barbaro kala dhisa macnaha yar inuu haystaa moose tuga iyo saaxiib dabti hay'ada bala sa governor togdeer waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo bala saabida ah waa aan kibay si tani waa inuu dhisna insha Allah ta'ala burco dan yar taa yusuf sameeyne maanta nasiib aan leedin laba dhalinyaro isyaqaano in jooga soo shaqeeyo organaya ayaa ii soo socday burca way madowday haddii burca madowday Soomaalina way madowday insha Allah ta'ala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh